nin baa hadda ka hor wuxuu reer bani israa'iil buu ahaayo muslim buu ahaa, aakhirna waa rumaysnaa, laakiin caasi buu ahaa dembiilaa oo dembi badan oo acmaal saalixa aan lahayn. hase ahaatee maal qabeen buu ahaa, khasluul ah arrin buu lahaayoo caado u ahaydoo wuxuu odhan jiray dadku daymin jiray lacagta. markaa dhallinyarada u shaqaysay wuxuu ku odhanayaa khadamkiisu wuxuu ku odhanayaa, ordoo lacagtii daynta iga soo qaada dadkaan ku leeyahay. ninkaad u tagteen hadduu muusir yahoo iska bixin karo iga soo qaada, walaakin tayaasaruu macahu, hadalka u fududeeya oo ha ku dhibina. haddii uu mucsir yahay oo uusan iska bixin karin oo la go'dayna, tajaawazuu canhu, iska cafiya, lacala allaha an yatajaawaza cana yowma alqiyaama, waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu annagana yowma alqiyaama iska keen cafiya. intaasuu odhan jiray, khadamkii saasay ku shaqayn jireen. kii mucsirkaa iska dhaaf, sayidkeenna iska dhaaf wey, lacala allaha an yatajaawaza canhu, ilaahay ninkii yowma alqiyaama uu keenay. wuxuu yidhi maxaad camal saalixood haysataa? waxba ma haysto, ma cando aya camal saalix, ilaahu arrintaasaan lahaa buu yidhi. oo maxay ahayd? dadkan lacag daymin jiray oo xoolahayga daymin jiray oo markaa haddii uu muusir yahayna tayaasaru macahu baan ku odhan jiray shaqaalahayga, hadduu mucsir yahu uusan iska bixin karinna tajaawazuu canhu lacala allaha an yatajaawaza cana baan odhan jiray. ilaahay wuxuu ku yidhi naxnu awlaa bihaada mink, annaga ayaa karamkaa iyo wanaaggaa kaaga awlaysan. tajaawazuu can cabdii, addoonkaygana iska cafiya, adkhiluhu ljanna, jannada hata waxba ha fiirinin. هذا كرم الله عز وجل بالمعاملة الطيبة، معاملة ذو نفس. بني دويدنا أنا ومكة جوغا مسجد يرو ماشا عند دقنا هي حافظة عزيزية أيا صلاة عصر كنا تجو له وان تجي مساجد كتاب ماشا يالو فضائل الأعمال كوي يالو عماشا فضل يالا كشي كيني ay dhaheen sheekhii imaamka noo ahaan jira noo akhri jira adna noo akhri kitaabkii baan akhriyay, xadiidkaana soo baxay uguma talagelinba, waan xadiidkaan akhriyay, waan akhriyay xoogay tacliiqaasaan ka bixiyay. in ilaahay wax weyn dhigay tajaawuska iyo fadliga iyo ixsaanka bayna annaasi, in ilaahay subxaanahu watacaala khayr fara badan uu dhex dhigay oo jannadii bay ku geynay. tii baan ka hadlay, nin baa istaagay wuxuu yidhi yaa sheekh wayaa jamaaca kulligii ushhidukum ana lii على فلان ابن فلان مقعيش شيء 80,000 تجاوزت عنه لعل الله ان يتجاوز عني يوم القيامه. وحن اذا كمر خاتي قال يا ابو الهبل سديت نكون مالوك كله هيو ان الهي درتي سوء عفيي ان الهي اني انا يعفيي يقول دعي عاف الله عنك والله اكبر بالليل ولا دعي كك لا يستاغ وحيل اني انا هبل بان العب كله وانا عفوت عنه كذلك اني انا وانا عفيي. kii cajiib buu sheego wuxuu saa u yeelay, aan u yeelay buu yidhi, waxaan ka baqay buuyi haddaan hoosta aan naftayda uun aan arrinta ku siraysan lahaa oo ninkii odhan lahaa waan ku cafiyey, waxaan ka baqayaa buu yidhi naftu waa naf shaydaano inay igu soo leexato hadhow bukhligii. war waxaan maa wada cafin kar ha isrago waxaan ma wada cafin kartide marka saasaan idiin markhaati geliyey buu. marka hadalka insha allah waa igu dheeraaday maqsuudkii ujeedada insha allah, ilahay khayr allah siiyo kulanka wanaagsan ee isugu timaadeen. diinta ilaahay aan u dadaalna insha allah. kulli sheekha baabu tashkiil iyo khuruuj fii sabiili illahi iyo sidaad waqtigiina u ratibi lahaydeen bayna addiini waaddunya bayna alxayaati waalaakhira, sheekha insha allah inoo yarmarin doona oo dee kulli yaana ka munadimka yaana ka hor dhicine, laakiin waxaan insha allahu tacaala kulligeen aan saaka aan halkan isku waaninaynaa naftayda baan ka bilaabe in aakhira ay ahamba shay kuu noqoto, in aad saalix mustaqiim salaadaada dikrigaaga awraadaada iyo khayrkaaga iyo ku xidhanka ilaahay iyo diinta ilaahay u shaqaynteeda, in aad marmarka qaarkiis fasaxa iyo fii sabiili illahi aad u baxdaan oo ma garanaysa aad ka faa'idaysataan khayrkaas ilaahay idin siiyey, nicmada alla idin waafajiyey baan isu soo jeedinaynaa. allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibuhu wayarda. رحمة سيقت إلينا من سماوات علا وبها نحن نتقينا وصعدنا للعلا رحمة سيقت إلينا.
إلينا من سماوات علا وبها نحن